Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Jubbaland Cabdiqadir Iimaan Dhaqane iyo xubno ka tirsan ururka JAJ. Inta uu shirkan socday ayaa waxaa la isku dhaafsaday fikirro ku saabsan kaalinta warbaahinta iyo sida ugu wanaagsan ee saxafiyiinta iyo wasaaradda ay uga wada shaqayn lahaayeen xilligan ay abaaraha baahan ay ku dhufteen deegaanada Jubbaland. Guddoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Jubbaland Cabdiqadir Iimaan Dhaqane ayaa sheegay in warbaahintu ay doorkeeda ka qaadanayso sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka iyo xubnaha kale ururka aniga aan mas-uulka ka ahayba waxaan ku lafagurnay sidii had iyo jeer aan uga qayb qaadan lahayn dhammaanteen u gargaaridda dadka walaalaheen ee abaarta ku habsatay. Muddooyinkii ugu dambeeyanaba qayladhaantu ay aada u sii badanaysay. Wasiirka waxaan uga mahadcelinaynaa inta yareed wasaaradda haddartaan uu xilka hayay, shaqooyinka wanaagsaneed uu qabtay, iyo siduu ugu gurmaday dadka walaalihiis ah oo abaartu ay dhibaateysay. Runtii ka urur saxafiyiin ahaan had iyo jeer ba annaga waxaan garab ku siin doonaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka inaan had iyo jeerba aan tabinno xaaladaha bini'aadamnimo iyo abaaraha xoogan ee ka jira guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo u bandhigeyno shacabka Soomaaliyeed iyo cid allaale ciddii u gargaari karto dadkaasi. Waxaa jira wariyaal haddartaan arrimahaasi ku hoolan oo tibinta dadka dhibaatooyinka ama abaarahaasu ay kasoo barakacayaan. Waxaana uga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka mudane Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda sida ay xilkasnimada leh ay dadkooda ay u garab taagan yihiin had iyo jeerna ay u muujinayaan garab waxay helaanna ay u gaarsiinayaan. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in warbaahintu ay doorkeeda ka qaadato xilligan ay abaaraha baahan ku dhufteen deegaanada Jubbaland. Markii hore waxaan ka hadli jirnay oo dadkii dunyaa ka dhamaadeen hadda waa laga soo tagay, dadkii in la baadbaadiyey taagan tahay, dadkiiba oon iyo macaluul ugu dhammaanaya baadiyaha iyo duurka Jubbaland. Maantana waxaad ogtihiin marxaladda uu dalka marayo, siyaasad xun baa ka jirta Soomaaliya, dalkii doorashuu ku jiraa, doorashana ma ahan wax doorashana u eg doorashana aan ahayna ka jirta. Dadkii wax bixin jiray ee deeqbixiyaasha Soomaaliya dalkaas markuu soo burburay waxaa stakeholders waxa lahaa jira oo wax la baxa oo ka mid yihiin deeqbixiyaasha hay-adaha caalamka iyo kuwa UN-ka. Waxaad u malaysaa inuu gaabis jiro, gaabiskiina waxaa keenay waa si arrinta dalka ka taagan waay. Institutionnadii iyo hay-adihii dowladda hadday heshiis ahayn ayaga ay ishaystaan, cid saddexaad wax u dhiibanayo ku aamini ma leh. Middaasna fariin baan u dirayaa dalka iyo dadka dalka u sarreeyaba inay mas-uuliyadda iska saaraan. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubbaland TV, Kismaayo.